يا سلام يا سلام يا سلام سلمنا من البلاء حدود باهد يا غورو هيغن هل استفي سهاغا او سلا دبيو هبا يتيكر كاغا غور هوري تلحيس كه حدود واه بهر سر دولي دبيا هدول هي هابتيو برچ غه هر ري سايا تو سو هاكانو هاو ماني مولا يانك سو ماريا ميل كه سو عالم كه دون سينا تيكر كو سو تمر كا چوكت مغالو دبي يا عالم كه واحد كه ريسا حدود داش كدا تلحيس كه يتيكر دبا damaan badiyaarada haddii uu dankii hooyo sidoo kale tigirada waxaad ka qosanaysaa hudhud marka aad weeyd timaada haddii aad u baahan tahay inuu soo daawad siiyo meelaha lagu dalxiiso adigu oo gurigaaga jooga ayaa wax kastaba lagu hagaajiyaa bismillaah waxaan ugu bashaareynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee Kenya iyo Mareykanka iyo Kanada iyo Yurub inaan u hayno barnaamij dalxiis oo ay ku dalxiistaan wadanka Imaaraadka gudihiisa iyo khidmad kale iyo adeeg kale oo aad u dheer oo kamid tahay inaan qofka u sii qaadano hotel iyo Ramadaanka ka soo kaxayno iyo khidmad kale oo aad u far badan oo kulli ay ka heli doonaan insha Allah ta'ala talanteenu waa hee yaa yaa warkaysii hee الهدهد للسفر والسياحة الهدهد ترافل اند توريزم وشركة الهدهد اتقدر ايو تلحيس